halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa shir jaray si wada jir ah ugu qabtay wasiirka wasaaradda umuraha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed iyo waliba taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadi Dabagale oo ay weheliyaha saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland waxaana ay ka hadlay kana jawaabeen qoraal uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan kaasi oo ku saabsanaa kuna dhaliilayay ciidamada booliska Soomaaliland waxaana eedahaasi ka difaaceen ciidanka booliska wasiirka iyo weliba taliyuhu iyagoo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlayaba waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan horta Xirsi dowladdii tan ka horeysa kulmiye raggii ugu baawarka weynaa ka mid ah wasiirka madaxtooyadu ah raggii go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu anigu dowladdan ku wada jiray doorashadii 2008 xubnihii komishinka ayuu madax ku xigeenka ahaa wuu iska casilay si doorashadaas ay khalkhal u gasho mar labaadkii isla tuutaysan aarkii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan baabuur buu qoryo saaray ciidan buu la baxay dowladdii daahir riyaal xilligaa jirtay buu ka horiyay ciidanka boolisku hay'ad kasta oo dowladda awu la shaqeeya waa fulin weyn dowladdii hoos u la shaqeynaya wasaarad kasta uu la shaqeynaya maxkamadii xeeraalintii uu la shaqeynaya wasaaradda gaadiidka taraafigii baa la shaqeynaya waxa la xashay dhacaya boolis baa cabiraya oo kala saaraya maaliyadda turbataari ayaa la shaqeynaysa ciidanka boolisku amnigiina wuu ilaalinayaa dhaqaalina wuu soo saaraya waxa la waxa kiis waddanka ka dhacaya iyagaa intay dhisaan oo ay baaritaan ku sameeyaan intay si cadaalad u dhisaan iyagaa maxkamadaha horgeynaya qodobka labaad ciidanka booliska qodobka saddexaad ciidanka booliska waa baray waxa weeye hirgelinta nidaamka dawliga iyo filinta maamulka iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada ciidanka booliska isagaa fidiya mudaaharaadii arrimaha doonaya inaan ka hadlo dhex xisbi baan ahay xeer number 51 2012 baa iyo ogolaanaya kaasaana ii diidaya meelaha qaarkood meelahana wuu ii ogolaanaya xeerka markaa aniga maalintii hore de imey weydiisan mar hore iyo laba jeer iyo saddex jeerna waan sheegay imey weydiisanin anigoo wasiirka daakhiliga waxay ii soo diran warqad odhanaysa wargelin mudaaharaadkan aanu samaynayno anigu ma lihi wargelin waxaan leeyahay ogolaansho xeerkana isiinaya haddii aanan wasiirka daakhiliga haynan suuqa joogo wargelintaa shaqo kuma lihi xeerka ogolaashihiisa shaqo kuma lihi ninka wasiirka daakhiliga meesha fadhiya baa shaqo kule meesha aanan anigu joogin wasiirka daakhiliga waxaa la weydiisanayaa guddoomiyaha gobolka waxaa la weydiisanayaa meyarka anigana ogolaashihiisa weydiisanayaan wuxuu leeyahay haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka togdheer maxaan ku dhahdaa eey xisbi hebel waxa uu soo weydiistay mudaaharaad tiradiisu intaa la eg tahay waxa uu sheegaya xeerkaasi ninka mudaaharaadka sheegaya inuu sheego tirada uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado ciidanka booliiska waxaan leeyahay qarankan dhib dheer baa loo soo maray dhibaato badan baa loo soo maray dadkii dhibta u soo martay baa tihiin dadkii halganka usoo gelay baa tihiin dadkii dhidiba uu aasidooda lasoo dagaalamay baa kusoo dagaalamay baa tihiin subax walba wuxuu ku waabariisto habeen walba waxa gobolka ugu dhaco dadka og baa tihiin yaanay idin niyad jabinin cid masaalixda qarankana kasoo horjeeda cabdirashiid cabdi wahaab xuseen universal tv argeys